wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku soo gabagabeysay shir looga hadlayay dib u eegista istaraatiijiyadda xasilinta qaranka oo muddo 2 bisha u socday mas-uuliyiin ka mid ah dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray amniga iyo cadaaladda oo sal u ah istaraatiijiyadda xasilinta qaranka. Doodeer kadib mas-uuliyiintii ka qaybgalay shirka oo loo qaybiyay 4 kooxood ayaa ka tala bixiyay qodobadii laga doodayay 2 maalin ee lasoo dhaafay, waxaana ay soo saareen qodobo wax lagu dirayo waxna looga dhimayo istaraatiijiyaddii 4 sano ee lasoo dhaafay lagu soo shaqeeyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya mudane Saciid Cabdullaahi Calasow oo soo xiray shirkan ayaa sheegay amniga iyo cadaaladda inay saldhig u tahay midnimada bulshada Soomaaliyeed. In ay muhiim tahay unity. Mar walba haddii wadajir wax lagu qabto way ka fiican tahay in kale kale loo qabto. Anaga waxaan booqanay Rwanda, Uganda, dhammaan marka ay ku yiraa wax ku sheegaan waxay ku leeyihiin anagu saan waxaan ku gaarnay midnimo. Haddaan midnimo la helin dowladnimadan ee curdunka ah mahana qaadi karto. Walaalayaala, waxaan rabnaa wasaaraduna ay inay idinku hogaamiso rabtaa in aan noqono dad iska warqabo oo walaalo ah oo coordination-kooda iyo iska warqabkooda iyo xiriirkooda uu habboon yahay. Saasaan waxaan ku gaari karnaa in waxa aan sheegayno oo cilmiga ah aan u bedelno pratic. Sidaa daraaddeed istaraatiijiyadan kuma ekaan doonto aase national ee waxay u gudbi doontaa heer gobol, heer degmo, iyo inay bulshadii isku dhaqdo hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaa daraaddeed waxay wasaaraddu arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta diyaar u tahay mar walba garabkiinana taagan tahay inay idinku hogaamisaa wadadii lagu gaari lahaa xasilinta ummadda bulshada Soomaaliyeed. Liban Cabdi Cadu, warbaahinta qaranka Muqdisho.